waxaan isku barbardhig aan ku sameynaynaa labada shoog oo shalay ciid oo ka dhacay magaalada shoogii sharmboy iyo midminshaad iyo shoogii ismaaciil arka iyo shaadi sharaf ayaa isbarbardhig aan ku sameynaa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. daawadeen dhammaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka aad joogtiin. waa anigu magacay ibraahim buto, waxaa daawanaysiin buto janaal ku soo dhawaada. janaalku waa janaalkiina. haddaa ku cusubtiin ku soo dhawaada subscribe na saara gambaleer ku fura aad iyo aad oo maasantiin. wixii raayigaaga kuma tigno reeb videoga like saar adigoo like aadansaadina ka tegin like aad saadaysid video waxyaaba badan ayuu isku bedelaa insha allah. waxaan rajaynaa inaad video like nagu caawin doon aadna saari doonto insha allah. waxaan rabnaa inaan isbarbardhig aan ku sameyno labada show oo maalinta ciid lagu qabtay muqdisho. labada show oo kala ahay oo kala hogaaminaya sharmboy iyo midminshaad iyo shaadi sharaf ismaaciil arka. labada show ayaan rabnaa inaan isbarbardhig aan ku sameyno xilli magaalada muqdisho oo laga damaashaaday oo laga dareemay in badan showyada inay gelgeleen muqdisho. dadko dhan magaalo gobol tuulo looma kala helnay. nin walba wuxuu u foofay amba u aaday inuu soo daawado showgii qofkoo xiiseynaa. qofkii shaadi sharaf ismaaciil arka xiiseynaa showgooda ayuu aaday. qofkii oo sharmboy xiiseynayeen wuxuu aaday show sharmboy. marka isbarbardhig show waa kana ee aisla socono. waxaan ku bilaabeynaa sharmboy showgiisa heesta ugu horeysa sidoo ahaa show sharmboy waa kana okay sharmboy shoogii sidaas ayuu ahay weliba yaa isgaar heesta koowaad oo keliya ayaan soo qaadanay. okay mid qaybta labaad waxaan ka dhigeynaynaa heesta labaad. haddana waxaan soo qaadanaynaa shoogii kale labaad oo ahaa shaadi sharaf iyo ismaaciil arka oo luxeen muqdisho. waa kana eegana shoogooda sidoo u dhacay. heesta koowaad la daawo. okay sidaas ayuu ahay. looma kala harin muqdisho shalay maalinta ciidda waa loo damaashaaday. looma kala harin. okay waxaan soo qaadanaynaa dan qaybta labaad sharmboy showgiisa. qaybta labaad waa kana sharmboy showgiisa ay sidoo ahay. okay sidaas ayuu ahay walaal sharma. sharma ni caadi ma aha sharma iyo midminshaad waxa waan waaleen. okay haddana waa kana waxaan kaloo soo qaadanaynaa shoogii kaleeta ismaaciil arka iyo shaadi sharaf.
أيغني وحكي لي أعيني وحكنا قبت الكلب. walaa muqdisho muqdisho waxaan dareemaynaa in sidii hore ay ku soo laabatay nabadii dib in loo hel ayaa dareemaynaa walaa muqdisho looma kala harin shale okay ama waxaan igu fasaxaa shooyada ayaga isku dhex jiraan heesihii laga wada qaaday inay hal hal laga yaabo inaan ku cajistay marka shoogii nan ayaan idin fasaxaa labada shoo waa isku daraa marka waa miisaami kartaa kii kalkacsanaya kii kale labada shoo markii la kala dhigo mid sharan baa iyo wuxuu ahay horta shoo oo caadi ciyaar xaafadeed ama ciyaar xamar ama dhallinyaro ayuu ahay ilan sharan boo heesiisu dhan waa ogtiin waxay ahayn heeso dhallinyar ah midka kale shoo kaleed wuxuu ahay shoogii farxaan shoogii shaadi sharaf iyo ismaaciil arg shaadi sharaf ninkeeda cabdifataax yare iyo dad badan ayuu ahay asigana shoo idaax danuushu ayuu ku jiri shoogaas asigana wuxuu ahay shoo heese jecel laga qaaday shoo wuxuu ahay lamaanyaal u badnaay si shaadi sharaf iyo daax danuush ayuu ahay ilan shooyada laba ayaa lagu bixi mid shambowa ogtiinaysis waa heeso macnaha dhallinyaro ku saabsan waa heese raab waa heese inkastoo asi iyo nadmishaa hees isla qaadeen ay ahayd hees jecel midaasoo kale laakiin inta kaleeta ciyaal ku dhaaciyo labaatan jirka adag bir ayay ahaayeen ilaan dhallinyarada dhan muqdisho waxay jecelyihiin sharmaboy labaatan jirado dhan wixii dhallinyar wixii sheegto shoogii sharmaboysa ugada jeedin wuxuu ahaa shuu micnaha adigo hoolka u buuxo oo aan loo kala yaraysanin dhallinyaro kelii ahaayeen inta sharma taageerto dhanba meesha ayaa loogu ilbaxay meesha ayaa loogu micnaha nin walbu micnaha wuxuu jeclaa meesha ayuu kusoo arkay okay shuu kale okay shuu kaleeta shaati sharaf iyo waaweyn waa dadkaas dadka waaweyn akhyaareedka dadka waxa waaye heesaha jeceylkii waxa waaye dhihi karna shaati sharaf ismaaciil arka heese jeceyl qurux badan macaan badan ayuu meesha kusoo bandhigay inkastoo shuuyada laba ay kala ahayn waakantina umaleen sharmboy shuu heesiisa dhan waa ciyaal raab ayay ahayn sharan shaadi sharaf iyo ninkeedana macnaa iyo ismaaciil ark iyo dad kaletan kuwaas kale ayagan deex dalmusha heesahooda ma ogta dadkaasi ku waaweyn waay heeso waxay qaadaan oo xoogaa dhaxalgal ah heese jeceyl ah amba hees ayay qaadaan ayuu ku saabsanaa heesahooda shale okay marka waxaan rabaa inaan kumbalad shuu aan idin fasaxo dhexdiina aan ka dhex baxo heesihii shoogii shan laga qabto kumbaleed bilaa ilaa dhammaan ayaan idinka saxa insha allah waa kana aasala daawan وبحي قدول بيري دذان كي أذا سميي نعبكي هذي قادو خيي ننقول لنا كمودي هذا وبحي قدول بيري دذان كي أذا سميي نعبكي هذي قادو خيي ننقول لنا كمودي وبحي قدول بيري دذال كي أذا سميي نعبكي هذي قادو خيي ننقول لنا رمودي اتشعل كان حنان شري غربة كل حاسدو فرحتي وليقا حدي فرحتي وليقا حدي فرحتي وليقا حدي مقبل على دعانا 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 مقبل على دعانا
Yeah.